السلام عليكم دمانتي وسلامتين وانيغو سعادة run ahaantii waxaan joognaa zaman ay fiisto iyo light ka qiimo badan tahay sharafta bini'aadamka run ahaantii markii aad eegto social media gaar ahaan Soomaalida sida ay isticmaalaan social media waliba marka gaar loo sii eego aalada TikTok run ahaantii fiidiyoyada ay soo geliyaan iyo sida ay u isticmaalaan waa mid aad iyo aad uga dheer dhaqanka diinta iyo sumcadda sharafta aan leenahay markii la eego Soomaalinimo run ahaantii arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun haddaba shirkadda TikTok ayaa 2016 bishii September ay waxay samaysay horumar aad iyo aad u ballaaran kaas oo softwarekeedu ama applicationkeedu gaaray meel walba oo dunida dacaladeed حتى waxa cajiib ah in aad aragto dadkii Soomaalida ahaa ee ku noolaa miyiga ee lagu aqoonay social media ayaa waxaad arkaysaa run ahaantii iyagoo muuqaal soo gelinaya social media gaar ahaan TikTok waxaad arkaysaa iyagoo TikTok isticmaalaya waxaad arkaysaa iyagoo fiidiyo iska duubaya run ahaantii waa horumar la gaaray haddaba horumarka la gaaray Soomaalidu waxay u fahamtay sidoo khaldan sidoo kale waxay moodeen horumarka la gaaray in uu yahay wax alla waxaad rabto samee sida rabtay yeel run ahaantii haddaba arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun sidoo kale waa arrin khaldan haddaba waxaad arkaysaa Soomaalidii oo TikTok soo gelinaysa nooc walba video ay rabaan wax alla wixii ay maskaxdooda ka keenaan isma weydiiyaan waxani ma fiican yahay sidoo kale waxani dhaqankaaga ma ka xun yahay sidoo kale diintaada meel ma kaga dhacaya inta bay isma weydiiyaan kaliya waxay raadiyaan sidaad caan ku noqotaa way fiicantahay inaad caan noqoto way fiicantahay inaad noqoto qof caan ah oo laga faa'iido ama aduu dadka wax ka faa'iida laakiin waxaad arkaysaa dumarkii gaar ahaan oo raadinaya caannimo horta guud ahaan Soomaalida dhalinyarto dhan TikTok waxay ka raadinayaan caannimo haddaba caannimadaas oo ay u marayaan wada khaldan oo ah inay waxay doonaan sameeyaan sidoo kale waxay moodeen qofka ugu xun ee sameeyay fiidiyoda ugu xun sidoo kale fiidiyoda aan shaxdarada inuu yahay qof kaliya ugu caansan sidoo kale waxaad arkaysaa iyagoo sameynaya fiidiyoyo aad u xun haddaba arrinkaas waa arrin aan wanaagsaneyn dhinac walba markii laga eego run ahaantii arrimo waxaa jira ka yaabinaya oo aad is oranayso malaha niyo arrinkan dhamaaha waxaad arkaysaa marka qaar adoo YouTube ku jira ama TikTok ku jira waxaad arkaysaa Soomaali qaar iskale wan gaaloobay macnaha diintii baan ka baxay kadib waxa lagu raasanayaa fiis waxa la rabaa in ay dhowr cisho yar haysato baraha bulshada kadib intaas oo dad ay daawadaan kadibna ay la iska yiraahdo diinta kama bixin sidaas iyo sidaasaan haddaba haddii mar ay fiiski iyo like u qiimaheedu mariyo in la yiraahdo diintan ka baxay fiis lagu raasanay maxaa islaada 2024 ama 23 maxaa dhici kara haddaba arrinkaas run ahaantii waa arrin aad u xun waxaad arkaysaa dumarkeennii oo dhar aan wanaagsanin fiidiyoyo aan shaxtaraa oo dhinac walba wanaagsanin diiniyan dhaqanka dhinac walba soo gelinaya sidoo kale waxaad arkaysaa iyagoo arrimahoodii khaaska ahaa ee sirta ahaa ama family ha noqoto ama tiyada u khaaska ahayd u soo bandhigaysa TikTok sidii TikTok uu yahay qof ku jira maskaxdeeda oo kale oo la talinaya ama uu yahay qof u kaydinaya sirteeda haddaba arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun run ahaantii arrinka waxaan idinkala talinaya inaadan marnaba aydan ku dhiirin aydan samaynin sidoo kale kaliya ma hadu marka waxa jira wiilal iyaguna sidaas oo kala haddaba arrinkaas waa arrin aad iyo aad lagu xumaado sidoo kale waa arrin hoos u dhigay magaca Soomaaliyeed sababtoo ah waxa jiilka soo baxaya sanadada soo socda waxaan wanaagsan inaad noqotaan jiil wanaagsan oo midhal leh oo dalka iyo diintaba inta manfaca kaliya ma inaad wax samayso midka kaliya ku soo caan bixi karayso haddii aad noqoto qof wanaagsan dadka wanaaga uga faa'iideeyay isna ka faa'iideysta run ahaantii waxaad noqon karaysaa qof caan ah markii aad caannimo raadinaysid ku raadi wadada sharafta leh ee wanaagsan haddaba gabdho iyo wiilba intaba waxaan idinkula talinayaa dhaqanka aad ka dhex muujisaa dadka waxay sumad iyo calaamad u tahay waalidkiin soo koriye haddaba waalidkiina meel ha kaga dhicina meel cidlaana ha kaga dhaqaaqina marnabana ha ogolaalina sharaftiinu in ay hoos u dhacdo haddaba social media ama software-da yaryar ee moodaysan in ay idinka qaalisan yihiin idinka ka qaalisan waxaan idin leeyahay dhamaantiin Allah idin sharfo sharaftiina ilaaliya